waxaad tidhaahdeen waanu xaraga dagaalamaynaa waayo ragga aad ku xaraga dagaalamaysaan soo kuwaan idiin soo sheegnay ma aha sayaan cabdullaahi axmed oo maalintii dagaalka gala aad tidhaahdeen dhimatay waxay ahayd 8 jir miyaydan ogeyn in la kala aasay oo bilka gadaal qayb jirkeedii ka mid ah gurigoodii loogu maxdheeg waxay dhimatay 22-kii bishii 2023-kii waxaa toogtay ninka shuutarka ah ee taangiga saaran wadnaha ayay xabadi kaga dhacday waxay wiil iyo gabadhba u ahayd aabaheed maxdheeg oo gabowba iyo caruurteedii oo toddoba ogtihiin meesha ubadkeedii jiraan iyo waxay ku sugan yihiin toon iyadoo gacanna qori ku haysatay gacanna faashad ku haysata ayay xabadi dishay annaguna wadka ayaanu foolka saarnay keenee ballankii ka baxay sidii ayaanu muddo 7 bilood ah dhufayska caasha ugu haynaa sidii ayaanu ballankii ugu fooganahay idinku miyaad murmaysaa dhammaanteen waxaa inaga weyn go'aankii 6-kii bishii 2023-kii soo baxay ninka dhaafaana waa wax kala doonay annagu isma haysannay idinku maxaad isku haysataan oo naga qarsoon waxaanu idinka ilaalinay dhibkii dagaalka oo ballankayaga ayaa ahaa waxaanu idin siinay magac la idinku soo joogsado waxaanu idinka dhignay kuwo maydhan oo aan qallocooda lasoo qaadine maxaad shalay nagu samayseen 20-kii bishii 7-aad 2023 bayaan bala awr dilaaladu duhur saylad keeneen ha iska daba wareegto diid jiho inoo raro waa murtidii cabdiqaadir xirsi siyaad yamyam odhahda haweenka waxaanu idiin keenay kuwii aanu dhalnay ee aanu jeclay waxaanu idiin keenay kuwii aanu la dhalanay ee aanu jeclay waxaanu idiin soo guwaabinay kuwii aanu u dhaxnay ee wehelka noo ahaa dhammaantood way idiin dhinteen waana ballankii inoo yaallay jidhkayaga ayaanu hilib idinka soo goynay oo aanu ku uursamaynay idinka maxaad noogu abaalgudi doontaan waxaad tidhaahdeen waanu xaraga dagaalamaynaa waayo ragga aad ku xaraga dagaalamaysaan soo kuwaan idiin soo sheegnay ma aha xoolo iyo tacab ayaad xaraga dagaalanka ku darteen oo gacantiinna lagu hubsaday xaggay xoolahaasi ka yimaadeen qaar waxaa laga soo guray xeryihii miyiga ee ay haweenku u dabay rooreen qaarna waxaa laga soo saaray sanaaduuqdii bacadka loo fadhiisan jiray intaasiba waxaanu idinka siinay inaad talo iyo aragti aanu leenahay aad noo soo dhistaane maxaa idinka dhow bal tan kalena dhegaystayaan cabdullaahi axmed oo maalintii dagaalka gala aad tidhaahdeen dhimatay waxay ahayd 8 jir miyaydan ogeyn in la kala aasay oo bilka gadaal qayb jirkeedii ka mid ah gurigoodii loogu tegay isagoo qalayl u dhammaaday eega wejigeedii iyo foolkeeda markay sawirkan gelaysay waxaa ka muuqatay raynrayn iyo farxad waana sumadda calanka deegaankooda ama deegaankeeda haddaad ismada tihiin waa sawir idinla hadlaya haddana oo aan ifka joogin waxay idin leedahay oofiya ballankii 6-kii bishii 2023-kii aad shacabka ka qaadeen ee ahaa inaad maamulka SSC qaato ma dhisi doontaan aamina jaamac ibraahim waxay iyana dhimatay 6-kii bishii 2023-kii waa dharaartii gala dagaalka waxay ifka kaga tagtay 7 caruure miyaad ogtihiin waxay ku sugan yihiin dhimatay aamine dhaliya calankii SSC qaatumo maxaa yeelay isaga ayaa wehelka dhallaanka noo ah iyo wehelka shuhaadada labadaba intaad qaramada midoobay u dawari lahaydeen waxay hooyadood u dhimatay ka jawaabay munu xuseen waxay dhimatay 6-kii bishii 2-aad 2023-kii oo ah dhalaartii aad go'aanka yeedhiseen waxay ka tagtay wiil yar oo ay ku curatay iyadoo gurigeedu ku sugan ayay xabadi wadnaha ka abaartay waxay in badan sugaysay inay go'aanka nolosheeda hindisaha u noqon doono maqasho markay maqashayna waa la dilay wuxuu wiilkeedu berri yeesho sameeya waana ballankii aad dhigteen iyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo deeqa Cali Ducaale waxay xabadi ku dhacday 6-kii bishii 2-aad 2023-kii ay sabi jirtay walaasheed oo waaran iyo walaalkeed waxay ku jirtay dadkii dhaawacooda loo qaaday magaalada Xamar waxayna ku dhimatay isla magaaladaas dadkii ay haysay maxaad kaga warhaysaan deeqa muddadii aad magaalada ka maqnaydeen waxay hormuud u ahaan jirtay kacdoonka dhallinyarada waxayna ka mid ahayd haweenkii suuqa caanaha halganka ka gadaal dadkay haysay maxaad u haysaan saynab maaxdheeg waxay dhimatay 22-kii bishii 2-aad 2023-kii waxaa toogtay ninka shuutarka ah ee taangiga saaran
wadnaha ayay xabadi kaga dhacday waxay wiil iyo gabadha u ahayd aabaheed maxdeeg oo gabowbe iyo caruurteedii oo 7 ilmood ahaa maxaa deeqi karo oo aad u haysaan ummadii ay sabaysay ee weelka u ahayd waxa sabi kara aragtidii qornayd ee 6dii bishii 2aad 2023 inaad midheeda keentaan oo kaliya Ciise Cabdullaahi Cashuur waxa la dilay 18kii bishii 3aad 2023 waxay ka mid ahayd haweenkii magaalada Cali Cadeeye rasaas lala dhacay ayay u geeriyootay waxay ka tagtay ubad waxaana dhaxal u noqon doona aragtidii hooyadood u dhimatay ma ogtihiin meesha ubadkeedii jiraan iyo waxay ku sugan yihiin toona intaada qaramada midoobay u dawari lahaydeen waxay hooyadood u dhimatay ka jawaaba Dr. Adna Aadan Cawil waxaa la dilay 25kii bishii 2aad 2023 iyadoo gacanna qori ku haysatay gacanna faashad ku haysata ayay xabadi dishay waxay ahayd gashaanti nafteeda hortay taariikh ahaan maxaa lagu xusi doonaa oo aad meel u dhigteen Faadumo Yuusuf Maxamed waxaa madfac lagu dilay 27kii bishii 3aad 2023 waxay ka mid ahayd ardaydii dugsiyada sare gaar ahaan fasallada 12aadka waxaa madficii Faadumo dilay ku dhaawacmay hooyadeed arrinkaas maxaad kaga warhaysaan Nimco Cabdiraxmaan Cali waxaa la dilay 18kii bishii 5aad 2023 waxay ku dhimatay goobta bari ee magaalada Laascaanood waxay ahayd gashaanti nafteeda hortay taariikh ahaan maxaa lagu xusi doonaa oo aad meel u dhigteen kuwa labada dhanba ka gooblamay waxaa ka mid ah Cawi Aadan Gole waxaa ka maqnaa Xaskul Axmed Saalax oo 7dii bishii 2aad 2023 naftiisa huray waxaa ku xigay Cabdisaaq Jaamac Xuseen Saalax oo ah 10dii bishii 4aad 2023 naftiisa huray waxaa ku xigay aabihii Jaamac Xuseen Saalax oo 8dii bishii 7aad 2023 oo shalay ahayd naftiisa huray way badan yihiin guryaha sidan u haawaday maxaad nagaga warhaysaan intaas ayuu ku soo gabagabeeyay Ustaad Yuusuf Xasan qormadiisii uu ciwaanka uga dhigay garma ku dhigtaa waxay la socodsiinayay.